مسؤوليون وجوه الرئيس ماير كدق مدى الشيخ انجنير اسماعيل حسين علي ويهليان حقيها فلنت الدولة هوسة ادق مدى الشيخ عبد الرساق عبد الله قليد تليها قيبتها بوليسك قبل كالساحل يسود وكله تليها سلقة بوليسك ادق مدى الشيخ قار كمدى حلبانة قلها ديغان كي ادق مدى ايا وحا اي سوى دي جرى حالك وچران سلقة عصب او اي يولان دون تو تولادا السوق صدقوكا oo kamid ah tuulooyinka bariga ee hoos maada degmadana sheekh waxaan ugu horeen ba halkaas ka hadlay qaamid kamid ah odayaasha ku dhaqan tuuladaasi soo noqweeyay saldhigani ay yelan doonto tuulada suuqsada iyadoo hadaladan ay ugu kala dambeeyeen mas'uuliyiintii xariga sida rasmiga uga jiray saldhigaas cusub ee yelan doonto tuuladaasi suuqsada waxaana hadaladoodii kamid ahaa ما بتقولون كبري كت كت كتير دق ما الشيخ إن أيا لفوري إم كان وحرك اللي جت ترى يا وما تحرك اللي جت ترى يو هذه أتبع نصر لويننا وأنا ندي كم هاد علينا النهر قبل النهر دق ما وحنا لفوري يا حتى بريس كا شاء الله بسم الله الكريم تاسو حكم دورة تقولي في رمضان ونجح كبري بري يو غيبة إن شاء الله بسم الله الكريم تاسو عنه كون قلدون وحي حق قابل كسيحية يوحي غوي كحيقة يوحي كوفر كحيقة إن شاء الله بسم الله الكريم ما تعالى كفرين ناس وقت بوليسكا وقيمة بدن لو جوكتا وقت إن دقم ذني وإن بدن أي وضياشا يا ماير كنا قلسوا هاد جرين ومركا ديگانا ذني باريق أوردن أي هوست غيان وحا شرف نوح إن أي وضياشا ديگان إنت يا مامولك إنت إس أبابولين هاي روبتا إن تالا أك دسان أو هاي محان إسكو دسكو دسان يدو عد كالي كعاوي هاي أنا غا شرف نوع والله أنا يدي وأنا غا عيدا كيون كينا يا قاديد كي عيدا كي أنا غا كينا يوان ودنا ما أنت وحا شرف نوع إنا أنا غا لسو غيب قلو أنا غا لسو غيب قلو أنا غا ماير كي دك مدى الشيخ أو ودا سعنا يو أضا ياشي هاي روبتا يالغا كفرينو لغا قونا رين دونو إباتوين كي كجري ديغان كا لغا غا رين دونو أي وحوال با عيدا نكو مركو عيدا هايستو أمني بو هايستا haddaan meesha ciidan joogay waxay ninka ka maxaan ku raaday tuuga ama ka dadka dhibaateeya wuxuu kaga gamaa oo kaga gabanaya dareeska askariga dareeska laba laga gabanaya ama askariga ku xiri ama wax kaga qabani ayuu kaga baqaya iyada oo deegaanku la yahay deegaan dibeereley ah oo karaamo leh maanta waxa sharaf ah inaan ciidan halka idinku keenay gaadhigina aan keeni doono wax kasta oo loo baahdo wax kaga qaban doono waxaan leeyahay waxaan saaray aad iyo aad baa waa mahad aad baa waxaan joognaa tuulada suuqsade waxaan daayar oo sabr iyo dulqaad iyo taliya qaybta gobolka saaxil taliya hawlgelinta taliya sidka degmada sheekh xigeenkiisi waxay doonto saaxil xildhibaano qaar fara badan waxaan u soo boqolnay oo inaan xariga ka jarno rugta booliska deegaanka suuqsade runtii deegaankan saldhig ama rugu magaalooyin badan ku taamayay ilaahay bahadiina maanta suurta gashay xariga ka jaro rugteen waxay u adeegi doontaa deegaamada bariga iyo waqooyiga iyo kufurta degmada sheekh wixii hadda ka dhimaba gaadiidkana waxaan ka fadhinaa booliska hay hadda noo joogta diya qaybto si anaguna ka maamul ahaan wixii halka looga baahdo annaga insha allahu tacaala wax ka qaban doono insha allah wax ka dhiman ayaan isla qaadanina annaga iyo dadka deegaanka oo isla hooskaashaan ayaa wax ka qabanna waa u mahadnaqanaa taliyaha runtii taliyaha saldhigaba degmada sheekh oo in badan arrintaas inuu u furmo saldhiga iyo rugtaasi ay qorshahooda koowaad ay ahayd maanta ilaahay mahadi waxaa inoo furmay waanu ballan qaadanaa maamul ahaan geesta kale gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada sheekh ismaaciil xuseen cali iyo sidoo kale xogeyaha fulinta dowladda hoose ee degmada sheekh cabdirasaaq cabdulaahi guleed iyo mas-uuliyiinta xisbul xaakinka talada dalka haya ee kulmiye ayaa waxaa si wada jira loogu soo dhaweeyey dhammaanba tuulooyinka bariga ee hoos maada degmadana sheekh safarkoodan ayaa waxa uu salka ku hayay furitaanka xafiisyo uu ku yeelan doono xisbul xaakinka talada dalka haya ee kulmiya tuulooyinkaasi waxaana soo dhaweeyey dhammaanba dadweynaha ku dhaqan tuulooyinkaasi
iyagoo dhammaan dadweynaha ku dhaqan tuulooyinkaasina ay si isku mid ah mas-uuliyiinta ugu sheegeen inay diyaar u yihiin inay mar kale dhisaan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo u sharaxan jagada madaxweynenimo mar kale iyo sidoo kale ku xigeenkiisa Maxamuud Sacad Xasan Saajin Cabdi Kariim Ciise Cabdullaahi telefishinka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland degmada Sheekh